هذا لو حان سلها أسكري وأهان جري هذا أيضا وها قلبت والله صباحي علوم مني والله صباحي مركا مركا أنا قدومي إنه هاي سلها حبض يو آكي ودبل سكع لين دونا لكن ده هذا حضرتك أزكع لي كره هذا مركا ما حلا أنا مركا قدومي الشيخة قدومي أو الشيخة أو سركالة أو حان هاي سلها مركا أو حلبانة أنت أسكدي هذا اللي أنت وقيمها بدنات علماء دينا شيكتي بغرة دينا شيكي وقتك وجوابسي مش وقدم بيز هدي هذا الخلاص يودت كأفتهن سنة أي هلان وح قيمة كوما هارين لكن ما قاعد هدي الله شيكي ناسو استهكتو ومهم حبار دمانتيس ودمو دعاء دمانتنا ودرو وجدد قلبت ماشي هالك لو يمد وحويان وددان بل عدا وجوهر آديس وبلدوين وصعوتا داد كرير هيرا حقيقة كينين آنك هورتقنو ينوغو إيماني هالكان wadada kale waxa haybtan maraysa galgaduud baashka tagaysa aldheer tagaysa xaga laga soo socdaa yey noogu iimaana iyaguna aan ka hortagna walaalaheena intaas kaliya soomaamis wax kala jira ya labadaas wada ay noo furan labada wada xagay ka soo socotaa meentay noogu iimaana in sugeyna marka waa inaan aadna soomaa marka aan dhaqaaqno labadan wado balcad halkan oo maxay ay tahay qabyada ah oo laamigeedi oo balcad joogo oo jawhar gaari la aan horo u sii dhaqaajino halkaan xeebtan aan ka dhaqaaqno walaaleen aan ka hortagno marka waxaan rabaa inaan maxay ay tahay waqti badan aan idin ka luminin dalka iyo dadka madaxweynaha umada Soomaaliyeed ugu horeeyo wuxuu ku dhawaaqay in dalkan loo jeheeyo maxay ay tahay in amaankiisa la sugo dalkana laga xoreeyo cadawga ogaada wax horumarin ah iyo wax adeeg ah iyo wax la qaban karo haba yaraatee ma jiro cid kastoo rabta dalka inay ganacsi geliso cid kastoo rabta inay waddanka maal geliso shaqo waxa su'aashu ku waday ku weydiinaysa waxa weey amaan ma haysaa way hadii amaan aadan haynin cidno iimaaneysa ma jirto marka dalkeenu waa barwaaqo dadkii maal gashan lahaa diyaar ay u yihiin meeshii la maal gashan lahaa inteena meesha fadhidaa degan haday tahay badiyan deganahay haday tahay wabigaan deganahay beeriyan haysana dhulkan Soomaaliyeed adduunada abaarta ka jirta oo qamadiga iyo la isku haysto iyo in laga soo dhoofiyo oo dagaalkii Ukraine ka dhacay uu saameeyay iyo colaadii maantay beerahanan ayaa ku filan inaan u dhoofino adduunka dhan waxa ka baxa laakiin amaankii ay ku iimaan lahaayeen dadkii maalgashan lahaa ma hayno marka waxaan dhihi lahay si barwaaqo aan u gaarno baahidaan uga baxno dhulkeena amaankiisa aan ka shaqeyno baaqi madaxweynaha dhammaanteen aan u istaagno madaxweynaha ummada Soomaaliyeed dhan ayuu matalayaa haddana waxaa loo baahay halkan waxa laga sheegay 20 qof oo musharixiin aan lahayn 20 qof oo musharixiin aan lahayn maxay rabay inay waddanka hoggaamiyaan waxaan marka maalin kasta ummadeena Soomaaliyeed markii ay la isugu yimaado waxaan lagu deeq kursiga in la siiyo oo la yiraahdo ummadan iyaga dadka hoggaamin kara iyaga amaanada ku fiican iyaga maxay ay tabarkiina la yiraahdo haddana inaan u ekaanaa u baahanahay marka waxaa loo baahan yahay inaan garab istaagno baaqi madaxweynaha dadka hormuud inaan u noqono ahayd laakiin halganka bilowgiisina waa leen xogaa waa gaabinay USC-na waa ogeyd markii hore gabagabadii aan soo gaarnay waa dhameystirnay soo maheyn hadda dhameystiraan joognaa aan dhameystirno waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.